kulanka nodayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoonka baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Baydhabo waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhismaha gudiga doorashada kulankooda oo saacado qaatay ayaa waxay si aad ah ugu falanqeeyeen suuragalnimada in doorashada ay ku dhacdo sida ugu dhaqsaha badan sidoo kale arrimaha amniga Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro xilliga doorashada ayaa qayb ka ahaa qodobada looga hadlay kulanka Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed uga Hassan Abdi Maxamed oo warbaahinta u sharaxay wixii ka soo baxay kulanka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan la filayo inay ku dhacdo doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa kulan degdeg ah isugu yimid kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlada federaalka Soomaaliyeed waxyaabaha maanta laga hadlay waxa ka mid ah guud ahaan ba arrimaha amniga sida la ogsoon yahay ba kadib markii uu iscazilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Sharif Xasan Sheeqaadan xilkana uu ku wareejiyay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isugu yimaadeen odayaasha iyo kusimaha madaxweynuhuba sidii guud ahaan ba loo sugi lahaa amniga sida la ogyahay ba marka ay dhacayaan isbedelada siyaasadeed guud ahaan ba waxa laga yaabaa in cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya asagoo shaatiyo badan leh uu soo gabado waan ognahay inay dhibaatooyin badanna ka geysanayaan ayna qorsheynayaan in qaraxyo iyo dhibaatooyin badan bay ku sameeyaan guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaashaba in guud ahaanba ay amnigooda inta ay ku mashquulsan yihiin doorashada uusan khalkhal gelin amniga la wada sugo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha kale oo la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in doorashadu ilaahay idinkii sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabsoomi doonto maalmaha soo socdana la sheegi doono guddigii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybtii iscazishay mooyaane qaybta kalena si toosa loo shaacin doono sida loogu talagalay qorshaha uu ahaana sida ugu fiican oo ugu wanaagsan doorashadu ay u dhici doonto odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay sheegeen in doorkooda saliimka ah ee odaynimo ay qaadan doonaan doorashadana ay garab istaagi doonaan sidii ay si nabadgelyo ugu dhici lahayd iyadoo hagidda iyo hoggaaminta doorashadana ay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay yihiin hagayaasha doorashadan sida ay u dhacayso sida la og yahayba dadkeennu markay xaaladaha noocaan abuurmaan walaahow badan baa jiro waxaan rabnaa dowladnimadeennu inay jirto reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ogaadaan waxa meesha ka baxay inuu ahaa madaxweynihii afarta sano dalka hoggaaminayay laakiin dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sideeda u jirto lana rabo haddii alla idmo iyadoo sideeda in lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono waxaan ka codsanaynaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaana dadka reer Baydhabo shacabka inay la shaqeeyaan dowladda kalana shaqeeyaan arrimaha amniga maalmo ka hor ayay ahayd markii uu iscazilay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheeqaadan iyo guddigii doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxaana dhawaan la filayaa in la sameeyo guddi kale ee doorasho 17ka bishan oo ku aadanayd waqtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa loo badinayaa in maalmo ay dhaafto inkastoo baarlamaanka Koonfur Galbeed intooda badan ay ku adkeysanayaan in doorashada waqtigeedii aysan dhaafin Cabdinaasir Musharraf magaalada Baydhabo